magalada abuuhoodle xarunta gobolka ayn waxa maanta lagu qabtay munaasabad siyaasadeed loo soo agaasmay isla markaana lagu taageeray musharax madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya 2022-2025 Bashiir Haaji Cali Jamaal munaasabada waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qaar kamid ah wax garadka abuuhoodle oo taageero weyn muujiyay musharax madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya 2022-2025 Bashiir Haaji Cali Jamaal ogu horeeyay halkaas ka hadlay qaar kamid ah odayaasha isla markaana sheegay inay aad iyo aad u soo dhaweynayaan musharaxan ka soo jeeda gobolada ACC ka taageerayna taariikh nololeedka heerkiisa waxbarasho heerkiisa aqooneed iyo heerkiisa wayaagnimo musharaxa Bashiir Haaji Cali Jamaal wuxuu ku dhashay buuhoodle gobolka Togdheer 1963 waxaa la geeyay naxirkiisii magaalada Muqdisho 1912-kii waxbarashada wuxuu ku bartay quraanka Muqdisho wuxuu ka bilaabay fasalka koowaad ee dugsiga hoose macalin jaama Muqdisho 1912-kii wuxuu ku dhammaystay dugsiga hoose dhexe koowda luulyo Muqdisho 1918-kii wuxuu ku dhammaystay dugsiga sare ee farsamada gacanta la foole 1983 wuxuu ku dhammaystay jaamacadda heerka koowaad BS degree jaamacadda ummadda soomaaliya 1983 waa mid ugu horeeyay sidaa darteed walaalayaal waxaan leenahay qosarina aan yaalo qosarina arinta inaynu ku wadaan leenahay musharax madaxweyne soo dhawow soo dhawow waxaan leenahay hanbal iyo hay ku guuleysto xilka ballaar mudane Jamaal Haaji Cali Cilmi Iidle shaacintiisa uu u tartamayo madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya waxaan isintaaday faraxa aan farxay dadka laba jeer waxaan ku farxay marka hore Jamaal waa laqaan filna waa laqaan waxaan leenahay musharax Bashiir Haaji Cali Jamaal Ilaahay subxaanahu wa ta'aala xilka uu si soo taagay Allah ku guuleeyo Bashiir awl bu madaxweyne ahaa Soomaaliya ay qaadano oo ilaahay la siiyo ilaahay ku guuleeyo ayna yar waxaan noqon doonaa inay iskirab taagno oo taageeray iyo maalintay gacansiin u muujino musharaxa madaxweynaha Soomaaliyeed ee arintan inuu sameeyo u dhigno waxaan ka soo jeedinayaa ee qaadasho iyo dadka ee doortayaasha ee doorasho doona baarlamaankeena waxaan soo dhaweynaynaa taageerada saxanka u garaacaynaa oo aanu garab taagannahay musharaxa qaranimada Soomaaliyeed ee 2022-ka Jamaal Cali Cilmi Xuseen Xasan Cabde telefishinka caalamiga Kalsan TV magaalada Muqdisho